السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تونا سنكون سود ولا برنامج كنا مؤكتي نم مؤكتها سد عادي برنامج كنا حين اللو ذا نتذبعت كي مالك خميس تأ يو سد كل مالك استو أحد ذا اللو ذا جدنا لكن وان كحوم هاي أحد يعني كستو جدنا من اللو ذا جسوب تو عوان وحقات لا تام من قشكر كي جريوتي فنا ندي عن كي جريوتو مالك استيابك ردو كجهد لكن هذا كديب سد جوكتنا نقدون تأ أحد كستو يا خميس كستو اللو ذا جدنا برنامج كان هذا مركو هذا حنكو بالله نم مؤكتي انت وان كفيلم ابيشان فبراير كلا داودي kooda lacaga ugu badan soo xareen ayaa soo qaadan doonaa daawadayaasha kuma badan bisha Febraayo haatan waa bilow sidoo kale tan waxay ka mid tahay bilaha Bollywood ee sameeya mashaariic aan kuwaasoo ganacsi kala duwan sameeyeen waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Total Damaal oo sanadii 2019 la daawada shacabtirada badnaa 150 karoor ganacsigiisa gaar mashruuc aan xisaab badnaa Ajay Devgan Anil Kapoor Madhuri Dixi Arshad Warsi Khatir Tashmuuq iyo soo kale jilaash kala duwan isugu imaadeen wuxuu ka mid ah filimada shacabtirada taxanaa ah iyo sida weyn loo jecel yahay wuxuu noqday super hit waxaana director ka Indar Kumar ina kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Sonic Titica Sweetie kani 109 karoor ilaa 110 karoor ku dhawaad uu keenay wuxuu ahaa film aad iyo aad u macaanay dhalinyarada lagu talagalay jacayl shacabtir isku jira muusigiisana heer sare ahay Kartik Aryan gabadha lagu magacaabo Shrad Baruja iyo Sunny Sin ayaa hoggaamiyalka ahayn halka Lofran Jan uu director ka ahay sidoo kale waxaa la daawada 2018 uu sameeyay ganacsi waali ah indama aysan filim Sonic Titica Sweetie ayaa 100 karoor xilligaas gaaray sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimada Febraayo la daawaday caanka Jolie LLB2 oo Akshay Kumar sameeyay kaas oo dabcan 117 karoor ku dhawaad ganacsigiisa gaaray Kumarna aad iyo aad loogu amaana bandhigii abukaata uu ka sameeyay wuxuuna ahaa filimkan qaybta labaad ee filimkii dabcan Jolie LLB oo Arshad Warsi lagu amaana sanadii 2013 waxaana Akshay Kumar mashruucan la sameeyay xidigta caanka lagu magacaabo Huma Qureyshi halka rugacdaaga caanka Saraf Shuqla asagana kaalintiisa uu qaatay ina kale waxaan laga tagay kan Febraayo markii la joogo filimka lagu magacaabo Nirja oo Sonam Kapoor bilad kasta ku qaadat aad iyo aad lagu amaanay sidoo kale tan filimkan 75 karoor iyo ku dhawaad ganacsiga soo xareey kan wuxuu noqday super hit weyn Kumar filimkiis LLB wuxuu noqday asigana hit ayuu ahaa saadartay markii Sonam Kapoor mashruucan lagu amaanay oo director ka ninka lagu magacaabo Ram Madhvani wuxuu ka mid ah filimada ugu bandhiga fiican ee theaterka laga daawado aad iyo aad looga helay kaas oo super hit noqday waxaan soo qaadan karnaa Badlaabuur oo asiyan dabcan ka mid ah filimada la daawaday Febraayo bandhigooda aad ku fiican hajlin ahaan ee ganacsi ahaan kaasoo content kor ganacsigiis ku dhawaad gaaray faruun dhawaan wajiga uu la imaaday inaba caadi ma ahayn filimkan nahid ayuu noqday sidoo kale tan daawadaash qabna wiilkan wuxuu ku muujiyay jalinkiis door kasta inuu qaadan karo waxaa director ka ninka aan lagu gaarin sameynta filimada qiyaanada ee lagu magacaabo Sirim Ragavan halka Nawaz Jin Siddiq asigana kaalintiisa fiican u qaatay waxaan la iloobi karin Gundai oo 2014 la daawaday labadii dabcan cajaaibka badnaa Ranveer Singh Arjun Kapoor sidoo kale Priyanka Chopra Jones kaalinteeda ay qaadatay Gundayna wuxuu noqday film guuleysto samihiid ah ganacsigiisana 70 karoor ka tilaabay sidoo kale tan xitaa Irfan Khan kii geerida wuxuu ku lahaa kaalin fiican kambaniga caanka ah Shard Films ayaa maalgelisay halka Ali Abbas Safarna uu director ka ahay saaxiibada qiimaha badan Febraayo filimada caanka la daawado waxaa qayb ka ah Special 26 oo Akshay Kumar sameeyay kaasoo noqday film guuleysto samihiid ah fariinta dabcan xatooyada iyo dhaca bangiyada ka hadlaya sida waaqiciga loo sameeyay sidoo kale tamaki la fish anubam qeyr kaalintii soo qaatay kaajal agarwaala ku jirtay jami shargil ninka lagu magacaabo sidoo kale manoj bajbaayi xidiga kalena kaalintooday qaateen halkana raj bandina uu director ka ah waxaan kaloo soo qaadan karnaa 10 sane ugu dambeysa filimada Febraayo la daawaday kuwooda ganacsi ugu badan sameeyeen Ekman or Ek 2 oo dabcan ku midoobay Kareena Kapoor Khan iyo Imran Khan filimkan ganacsigiisu ku dhawaad 40 karoor soo xareeyay wuxuu noqday film guuleystay oo samihiid waxaa la daawaday todobaadkii jacaylka adduunka gaar ahaan 10kii Febraayo sanadii 2012 ee la daawaday saadartay markii isku imaatinkii Imran Khan iyo Kareena Kapoor waxaa laga dhaxlay film hit ah waxaan kala soo qaadan karnaa Tanno Widismanno kaasoo la daawaday sanadii 2012 dabcan 40 karoor ganacsigiisa gaaray kan hit ayuu noqday waxaan hoggaamiyalka ahayn saaxiibada qiimaha badan kan Gana Roneed iyo Arma Dhafaan qaybtiisa labaad wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah 110 karoor u gaaray laakiin Febraayo lama daawanin waxaana director ka ninka lagu magacaabo Anand L Rai haddaba aragtidiina ka dhiibta 10 sano ugu dambeysa ku dhawaad filimada dabcan la daawaday bisha Febraayo ee ganacsi ugu fiican sameeyay sidoo kale tan lagu xasan doono bandhigii box office ee ka sameeyay mashaariicdan aan soo qaadanay keeba ugu jeceshahay qodobkaas ka gudbeyna aan soo qaadanay ma ogtiin Soldaan Mahesh Babu inuu gabi ahaan iska diiday filimka Bushpa oo weliba director Sukumar uu sheegay ku dhawaad 6 jeer inuu Mahesh Babu u bandhigay sidoo uu ku sameyn lahay mararka qaar way dhacdaa filimada aan atoriyashin iska diidan laakiin Mahesh waxa la filimka Bushpa inuu sameeyo iyo la shaqeynta Sukumar ma uusan diidan laakiin hal mid kaliya uu diiday oo ah doorka Bushpa markii la fiiriyo uu ku matalay Alluu Arjun filimkan ku caanbaxay in uu xoogaa ku matalay xumaan ku caanbaxay oo dhirta doorka intuu soo gurto awoodda saldanada la wareegay xoogaa Mahesh Babu wuxuu diidanaa smugglingka meeshka muuqata dabcan sharci darrada meeshka muuqata iyo badeecada si sharci darrada loo iibsanay awoodda noocaas ah ayuu Mahesh diidanaa in dabcan doorkiis uu ku dhaxlay faaq wax negative ah Suldaanka wuxuu jecel yahay always shaashada inuu ku xarakeeyo doorku qaada nadiif u ahaada positive ahaada sida darteed markii Bushpa Raj asaaska diiday filimkan xitaa wuxuu sheegay director Sukumar in 6 jeer ka badan uu
la kulmo mahesh sidoo kale dhacsiin la markasta isku imaadaan mahesh wuxuu leeyahay filimkan waa ka helay qaabka u dhigays wax kasta waa okay laakiin waxaan diidan uu ka dhawaajiyo doorka Bush Barrage in xumaan uu lahaado wax ka bedelayo waxa ka dhigtaa nin dabcan wanaag u socdo oo dabcan markuu doorka keymaha la wareego ujeedka uu leeyahay positive ee tahay laakiin wuu diiday sukumar sheekadiisa ku adkaystay ugu dambeyntiina isagoo ka xun ayuu mahesh baabu ka tagay wuxuu u bandhigay saaxiibkiis dabcan Allu Arjun oo hore ugu sameeyay filimadii Arya iyo Arya 2 Allu Arjun isla markiiba sheekadii markii narration lagu sameeyay wax doodan uusan soo celin si toos u qaatay filmka inuu sameeyo wax wada xumaan iyo dabal xumaan hal lahaada Bushbaa laakiin wuxuu ka fikiray scaleka filmka intuu la egyahay iyo qaabka sheekada loo dhigay iyo fariinta cusbeed ayuu ku qancay marka wuxuu u mahadceliyey director Sukumar Allu Arjun sababta wuxuu sheegay tan iyo sanadii 2018 markuu sameeyey filmkiisi Rangasthalam oo blockbusterka uu noqday saaxiibada qiimaha badan filmkaas waxa uu sameeyey Ram Charan marar kala duwan wuxuu la kulmay Mahesh Babu sidoo dabcan uu akhbari lahaa sameynta Bushbaa markuu Mahesh ka quustay ayuu dabcan la kulmay Allu Arjun Allu Arjun si automatically filmkan u qaatay The Rest Is History waxaan ognahay marka Bushbaa heerku Allu Arjun ku gaaray inuu noqdo xidig weyn baan indii ah filmkan blockbuster taariikhi qaybta af indii ka noqday ganacsiga 350 crore gaaray dibad iyo dal hadda qayb labaad laga sameeyay si waali ee dabcan loo jeclaaday kana mid noqday aflaanta koonfur hindi ugu caansan ee dabcan laga daawado qoyiga hindi iyo meel kasta marka ma dhigi karnaa Sultan Mahesh Babu opportunity dhaaftay mise waxaan dhigi karnaa aan ku tixgelino Sultanka idea uu qabay ee tahay mar walba filimada inuu ku xarakeeyo asigoo doorkiisa nadiif u yahay Mahesh Babu marnaba ma aqbalay filimada uu sameeyay inay xumaan yar doorkiis ka dhex muuqato dhinac dabcan u qalloocan yahay laakiin waxaa laga yaabaa hadda kadib inuu go'aankiisa bedelo sababtoo ah Allu Arjun doorka xumaatada Bushbaa uu ku matalo waxay ka dhibtay malaha maahane shacbiyad ballaaran ayuu ka dhaxlay ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Forrest Gump ee dabcan soo wada superstarka caanka ah Aamir Khan oo dib u sameeyay magaca Laal Sanjajaada loo baxshay mashruucaas la daawaday sanadii 1994 sidoo kale uu yahay film classic ah oo dhaxal ballaaran ka tagay filimka lagu magacaabo Forrest Gump waxa lagu xasandana bandhigii taariikhiga uu ka sameeyay Tom Hanks oo xitaa ku qaatay bilada Oscarka ama Academy Award waliba ka caawiyay maqaamka ugu sareeya ka gaaray fanka dhankaasi Hollywoodka si kastaba ahaata Forrest Gump asiga xataa wuxuu ku baysgareysanaya buuga novelka ee sheekada ahaan laga soo min guuriyay isla magaca Forrest Gump watay kaas oo dabcan uu qoray ninka lagu magacaabo Winston Groom filmkan xiisaha badnaa lagu magacaabo Forrest Gump waxaa directorka ninka lagu magacaabo Robert Zemeckis waliba qaabka uu sheekada u dhigay si weyn looga helay xilligaas wuxuuna filmkan dabcan ku saleysnaa sheeka ahaan markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Forrest Gump oo doorkan u matalaya Tom Hanks iyo noloshiisa marxalada kala duwan ee soo marta ayaa laga sheekeynaa asigoo waliba ah nin qalbi wanaagsan dadka uu la kulmay asxaan u sameeyo sidoo kale tan dabcan markii la fiiriyo guud ahaan Mareykanka oo idilna cagta dhigay qarnigii 20-aad sida darteed markii Aamir Khan filmkiisa Laal Sanjajaada wuxuu ku matali doonaa sheeka ahaan Tom Hanks si socdaalka filmkaas uu ku sameeyay ayuu dib u sameyn doonaa markii la fiiriyay filmkan xisaab badan waxaa la daawaday 6 July 1994 waxaa aad loo amaanay qaabka sheekada loo dhigay bandhigga Tom Hanks taasoo ka caawisay ugu dambeyntii inuu noqdo filmkii lacagaha ugu badan soo xareeyay ee Mareykanka sameeyeen sanadii 1994 gudaha USA box office markii la joogo sidoo kale ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro waxaa loo yaqaan World War Grossness wuxuu soo xareeyay 678 milyan oo dollarka Mareykanka xilligaas waxaa ka lacag badnaa oo kaliya filmkii ahay The Lion King dhinaca kale markii la fiiriyay Forrest Gump albumka heesihiisa waxaa laga sameeyay 12 milyan oo koob ayaa laga sameeyay wuxuu ka mid yahay taariikh ahaan filimada Hollywoodka ee heesooda sida waalid u gadmeen sida guud waxaa lagu qaatay filimkan 6 bilad oo abaalmarinta loo yaqaan Academy Award ama Oscarka oo ugu caansantay Best Actor, Best Director, Best Picture iyo waxaa lagu qaatay bilado kala duwan qayb ka tixitaa qaabka filimkan loo faafreebay oo bilad lagu qaatay saaxiibada qiimaha badan mashruucaan xisaab badan kaliya waxaa lagu qarash gareeyay 50 milyan laakiin xilligaas waxay ahayd lacag aad iyo aad u fara badan waxaana shaki weyn la geliyay filimkan daraamaha sidoo lacagtu soo celin kara iyadoo shirkadda Paramount Pictures si geesinimo ku dhahan cajaladiis u qaybiyeen laakiin waxay ka faa'iideen ugu dambeyntii mashruucaan waqti ahaan soconaya 142 daqiiqo inuu soo celiyo lacagtiisii ka badan laga helo maadaama 678 milyan dollarka Mareykanka uu keenay ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro Forrest Gump sidoo kale wuxuu ka mid yahay filimada ugu sheekada fiican taariikhan Hollywood ka sameeyay qiimaynta shabakada IMDb rating waxaa la siiyay 8.18 waxa lagu qiimeeyay marka waxay ka dhigantay film qaali ah ayuu Aamir Khan gacanta ku dhigay oo dabcan daawashays ka soo wareegtay muddo dheer ilaa ay haatan laga joogo 26 sano saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijkani ama ogtiin ama ogto ku soo qaadanay sheekooyin kala duwan todobaadkan intaas aan ku soo ilaalinayna fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dhan halkan subscribe ino saar waa ku maasantiin daawashadiina assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh